غار كمي ده بلوشة ده كل غن مجالة ده بربري يا حرونتو قبل كصاحل ايا وحا اي تاغيرين كو آنكي شركة ده دي بي وول سومالي لاني دالك ايتوبيا دوينها سو يسوكو صوب بحي فقارها لحي لغاتن كجون وربحين وحاين وغصو ديري وريها يغا ساعة تايوان kumanaan ka mid ah bulshooyinka ku dhaqan magaalada Berbera ayaa sakaaroriyadii hore isugu soo baxay magaalada 26 Juun ee magaalada Berbera kuwaas oo taageero u muujinayay heshiiska saddex geesoodka ah ee wada galeen shirkadda DP World Somaliland iyo Ethiopia dadweynahan oo socod dheer ku soo maray suuqyada magaalada Berbera isla markaana soo bix dhaafiyay fagaaraha 26 Juun ayaa halkaasii waxa kala hadlay qaar ka mid ah wasiirada Soomaaliland maamulka gobolka iyo kan degmada Cuqaal Salaadiin Waxgarad waxaana hadalladoodii ka mid ahaa heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland ee la gashay shirkadda DP World shirkadda oo ibaaxaya ayaa uu soo dhaweynaa jiritaanka qaranimada Soomaaliland waa soo dhaweynaynaa heshiis kasta oo ay gasho jamhuuriyadda Soomaaliland iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi heshiis kasta oo uu la galo shirkadaha iyo caalamka iyo dawaayilka dawal caalam waxaanu soo dhaweynaynaa raalli baanu ka nahay waa ku taageersanahay heshiiska u dambeeyey ee saddex geesoodkaana waxaanu leenahay waa muqadis waa laba taabtaan waxaanaan leeyahay farmaajo madaxweyne annaga nooma tihid ciddaad u tahay waa la yaqaanaa kuma ictiraafsanin kuma naqaano dulmiga iyo qaraarka iyo xumaanta aad la wareegaanaysanayso gurigaaga ku koobnaata ayaanu leenahay dadkii soo saaray heshiiska horta waxaan ilaahay ka baryayaa inuu ilaahay nooga dhigo heshiis barakaysan oo dadka Soomaaliland ay ku macaashaan ku banaaraan jamhuuriyadda Soomaaliland cidnaba ku gafi mayso cidnaba baabi ku doolan mayso laakiin intii soo ku soo xadgudubtaa ee maanta looga warwari maayo jawaabta ay siin doonto aad iyo aadna waxaan ugu faraxsanahay heshiiskaa saddex geesoodka ah mahadnaqa ilaahay kadib farxad weyn bay noo tahay maanta in idin kala soo qayb galno munaasibadan aydin dareenkiina iyo shucuurtiina ku muujinaysaan qadiyadda madaxbanaanida jamhuuriyadda Soomaaliland inay tahay muqadas sidoo kalena idinku taageeraysaan heshiiskii saddex geesoodka ahaa kan ballaaran ee aad ku muujinaysaan shucuurtiina wadaninimo haddii aad tii reer saaxiil aad iyo aad baa runtiin ugu mahadcelinayna waxay tani muujinaysaa midnimadiina qaranimada Soomaaliland inay tahay laba taabtaan. Waa Sacad Maxamed Maxamuud, Sacad Taywaan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.